salaamu alaykum taala wa rahmatullahi wa barakatuh saaxiibta meel ka soo joogta waan ogow baa jilaa channel ah oo idinka soo salaamayna galabta meel meel ah waxa barnaamijka marti uu ah saaxiibka qaaliga galid sadaqantin oo ah saxafi oo nin ah social media iyo sidoo kale xageys ka mid tahay fadhiya walaashi sabirin oo iyadana ah youtube-rada nairobi sidoo kale waxa ku xigta walaashi qaalida maryan oo sidoo kale ina youtuber ah waxa kale oo geeska ka fadhiya waa macalinka weyna ama acti weyna ama jilaag weyna oo jilaa channel star waxaa sina martina waa barnaamijka geeska jira walaalkay marna ah nin jila ah luuqado badan ku fasira waa ninka geeska fadhiya magaciisa idin sheegi doona qaasatan waxaan salaamayaa ummad soomaaliyeed meel walba joogta magay waa maxamed maxamed deeq marka waxaan leeyahay halkan galabta waxaan ku nahay marti murtiqaadan ku joognaa halkan waxaa idinka osanaya marka anakana channel ayaan leenahay channelkeedi hadda meesha ku aragtaan akiil lawin inaad noo saartaan subscribe like kolleyga mareelka waan taqaanaa si leelah hala wa casheeyo haddii ee taad markii kugu horreysay oo aad channelka soo booqatay fadlan wax lagaa baahan wax kalama ahaan subscribekana saartid like taanu saartay adoo maasan tahay waxaa idiin sheegnaa barnaamijkeena maanta wuxuu yahay barnaamij sideedu ka duwan yahay maanta challenge idima wadno cunto la cuni ma wadno iyo faasliin wejiga la marsanayo maanta waxaan wadnaa sheeke qosol badan waxaan ku tartamaynaa maanta xaraf dumarka yacnii xarfihiisa ama leetihiisa u taqaanto ama inta ka koobayiin hadduu ninkan ka wasaqaad u dhaho kale kha ani hash baan dhihi gabadhan waxay dhihi a gabadhan kale waxay dhihi baalkii waxaan ka wadnaa markaas khatra marka ninkana noo bilaabay barnaamijka qof kaste qofka kale ku xibuu garan waayo hadda ani hadday ninkan dhaho kha aan hash dhaho ay gabadhan ku garan weyso ani dhihi maxaad ka wadaa waxaan dhihi khatra bis waan ciqaabi marka ciqaabteeda meesha ku maray hayay hor noo bilow s masa s wuxuu dhahay ama sa anigana waay ka waxaan dhahay e ama a ba ta s s u da a ba ba ta ta agar magaca iga sax yahay qeyb ka cabsa waa qalad waa qalad maya bilaash hadal hadiyar hadiyar waa uu socda uu socda uu socda kale weeso ani hadal qofta weydii maxaad ka wadaa dagar weeso s u hay a u da ba a da ba ka ay adi okay r anna waxa la ay ilaahay sheeg dhabay magac buu yahay sabrin subarka s a ba sab beesha waxa ku jiray ti ti raas abide ti dhahade ara laga rabay abu iqamo ayo ta ana ba laga rabay ba ma laga rabay ha sabrin ma mo ta inta ka soo kala sabrin iyo ba shekada ya sama hasta fanaanka qaadi iyo magaceeda hasta noo sheeg laba xaraf u hor noo qaadi ama ma soo galaba barbaartayaarkaanka doortay yaarkii shay u baaqay ininkii aan shaqo aan beernay anigu baaq baan ku raacaycodkana kugu xiran be magac bilaaaiiaaiaa weli mina fahm barnaamijka waxaad dhahay soo musa waxaa dhaha dadka kale aa musa qofka qofka ciqaabi waa hadli qof kale ay bilow heesti baa ku celinaa magac bilow magac marad noo bilow magac le bilow magac le bilaaba saana wareeganaysoo maya
جاء أمس جي فعل هاي أعود هاي ها نيكان حقوق لأي تا هاي اقو علي ف أنا نيكان تا هج I am E يلا باكي بجري قرو سيبا قرو إيك I am E وحان كواننا فتح ان هي بلاو جاء ا لين جاء اوكي ام هاي ليس جاء ا ام ام اي او يا ما حد او تمو واد كو جيرتا هيا كو علي كو علي جاء ام ا جاء جاء ا ام ام اي اي ام كو جيرو ايغا ما قنتا انا قاف ديار واه نكا ودي حد كو داد هو حساب حاول جيت لبركات ما ما حكا وداد جميلو عقد waxaan jecelahay baa kifala degan lama heesi karay ana ogey hal sheeko waxaan rabaa qosol baa meeshan ka qosol kamar dar sidoo kale dadka daawanaya okay hal sheeko qosol baa aan sheekada kuma fiican wax kale ku bedelaa ka bulle sheekada dahay ma wax kale ku bedesha ma aad u bedeli kartid ninkaas ku bedeli kara sheeka laakin sheeka ah bedeli shirta lagu sheeka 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 wallahi sheeka dumahay sheeka dayga ma qantaani لك واحد قال لي هو بدلاني اه ما هيس كون في يعني قف ذا ذا يعني عرو ذات ما هيس لا هيس ما ما انا وكيل ما انا وكيل اصح دقري هو بدلها دقري دقري كتب دقري انا حب يصلي على الحبيب بك مولود جاي انا عشان قاعد ادور على كتب اي واغفر إله الكل المسلمين بما يتلوه في المسجد الأقصى وفي الحرم با ام بي صح محمد فكر اي بي اي با اوكي مقعد مره تا يا ما نخلي يا يا اي ما مغلو حيتري انا وا اي با با تي تي اي اي okay wa haga I D ta ta wa anna I I wabudi makasay wadi waxad ka wada dhay haru jida sah ibtisam sah ibtisam noqonaysh ib I B T I T sam algar wadi ibtisam okay talafka ay soo bixabo ibtisam ibtisam ma shay mo ibtisam ni kan aqab ha talafka soo bixsa inaa ku qaba rabay talafka ma subhana ha talafka kan telefoon wiin ma haystay ana nacala wata kamera ka jira kamera faga kana haysta aad ka shar leeda efur hadi ma tooto kala wada wala bilow la saaglo bismillaah ma sheeg doona ana wala xalay sheegay ciyaar ku jirtaan wax ma jirtaa doona laakiin saamaan rin ma fahmay samaa tan waxba ma aqra ka wa habibi la soo gaabiyay ka habibi waa u ceysa inaa jicshaan u sheegaysa codkan aad eranay kaari guma jiro soo sheegna barkeeda soo sheegna barkeeda
prank la sameynayo oo camera aan duulay u xujeeyay saas ku soo wacalay hadii uu sheegay gaal uu sheegay oo ka xalisay markaa hadii laakiin waxa uu salaam aleekum hayo macnuhu ku jecelan ku dhimay soo inaan gaas xitaa cabir oo dadka u cabir rawo wax walba inaan sheegto dagaal yar waxaan keen loo wada leenahay keen jawaab korad dig sabo degaram meena kama ma muuna be gaayda gaba adigu isay gaayda soo ah mas eh way amaya elbu dhahay aa u dhahay ana waxaan dhahay way amaya aa yah aa adiga wadiya adoo garnes hadda ma ka fiirsada haa elbu dhahay ninkana wuxuu dhahay e anina waxaan dhahay way amaya way ya ana aa dhahay ana hadda kan wuxuu dhahay l e e ha l l aa may l Y di aniga. Isa sa kuwa L A Y W Y ya isa tukan. Ano ada? Ada awa tira. Ah. Hi. Hi. Ta. Magali. Mo malay na magkaroon ka siya sa kanay. Mara L A Y A. Ah. Ta. Ta. L. tiyada dambe ma hadal u jeeda marka magaca intu ka soo qaldan dhaxda bilow bilow mara l muxuu soo eliya l saaqba e magaca li ma wajiro nin ee na wey wusaxsiyay wusaxsiyay ah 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 weyn qotay in weyn qotay gashaa runtis en a u dhahay ana way baan dhahay ana a a dhahay aa maxaa ka bilaabay aga ka fiiri l aga fiirsa l adi l dhe waxa suuga caleelin noqon lahayd yes ciiqa bro taaydo leeyaan hata way noqon kartaa ma dhacay leeyaan ma jirto leeyaan leeyaan waxa dhacsa baa magac la yaqaan ma sheegan wax adiga leeyaan way noqon kartaa leeyaan way noqon kartaa waxa ka suuga adiga daan ka suugaa laakiin gabadha horta layaan noqon karta ha layaan way noqon karta layaan magac jiro waxa ugu tan goor Soomaal walaal layaan magac magac aan keenay ay ah amas si ya ah amas si si am maya ah ma Soomaali aan noqey ay ah aan noqey si inde soo gasho سي دي لا وي ما انجليز لي لا سي لا هو حد الاسوانين ليك انا عاوره سوانه اه اوكي اي عا بدك انا انا وي وصاحبي ورد ورد وي لو قريسا ليك هو خدي ا او واي واي سو اي ما ليك انا خدي وان سي وا صح وانا عا سومالي اه هو بس كشا انا وايكا اي سي ما نكون غلطت ورت كده انا ما انا هجيان اي عاد اي عاد مالي هذا حاتري اي بني اي نكنا سي سي يا دمر اي اي سي اي سي ها ما نكون اسور مروشه مستوى وات كجرتا مو كجرا كعل لي مغاص اي اي مو دي وات كجرتا وا صح هو كجرا عاد ديار دي داو ريا وا دي ها ام وي فور ذا صح وي فور ذا وي فور ذا صح والله ديار صح نكا وا كجرا صح مره ولا ديار aha so I d m n a m udah hai m so ma wa saata magac wa ay ya ay waxa way ninkaas m d m wa ana a aan dahay ani waxa waxa tiraday ani waxa leey ay ninkeena daa u dhahay ana m aan dahay ana a a tiraday wadna a mara a a dahay okay okay foto tot put a ta magali ku dhigtay may kuna ka baa kuna ka anaga ka iga samaga ah ma taa ma soo toosi ah
I-D-M-A صح كسر عدير وي حرف مكتور حرف لك كتورة هذا قرن هذا حق يجيس هذا يجيس هذا يجيس كيجيس هاي قاع أنا قاع قاع ما قاع قاع واحد مخلطين يا قاع بيضا قبل قاع ما شو قاع خلطة ما قاع نزع أخلي ولي أوكي هل من ما قاع يبسو علي و I I و داي D M A I ما قاعد تمر ولا ما قاعد س؟ وحلا تورها S ولي وافكيرك أنت؟ ولي فكير؟ ما قاعد سكيري تبغى أركي أنا؟ تمسو قارة ما قاعد أسد فستي ما قاعد يديك أشيتين تمسو قارة يعني أنا ما نيجا تمسو قارة أنا تمسو قارة جودة موجودة معنا هاي سدار ما قاعد أقول أكسي فكير أنا كينا ما يا ولي را عليه على وش دي بس إيه غابو إيه غابي ما قاعد صاحب معلقوه ما قاعد معلقوه إدمان ما على رمي عمرك ما اصلا ام بلغي انا على غربي انا على غربي ادمن واي ها انا اي كان واخا وجه الهان ادمن على غدغه صحتي وديار هاي هاي وخا في ري وحين نقول ادمان قبل ما ام اوكي اي غبا اي غبا